urursiyaasadeedka ka ah oo ka mid ah urursiyaasadeedyada u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa xarunta ah magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyay taageerayaal ku soo biiray kuwaas oo si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyay. Taageerayaashan ayaa sheegay in sababta ay ugu soo biireen ururkani ay yihiin waxay indhahooda ku arkeen isla markaana ururka ka ah oo hoggaamiyaan madaxda dalka ay waxqabad ay sameeyeen, sidaa daraaddeedna ay ka dhex arkeen waxyaabo qalbigooda soo jiitay, isla markaana ay ballan iyo waqti ku qaadeen inay hiil iyo hoba la garab taagnaan doonaan ururka ka ah oo isagu si ballaaran ugu soo dhaweeyey. Ku soo biiritaanka taageerayaashana ururka ka ah ayaa ku soo aadaya xilli loo diyaargaroobayo doorashada golaha deegaanka ee loo madlan yahay 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Maaha taageerayaashii ugu horreeyay ee ku soo biira ururka ka, hase ahaatee waxay tani cudud iyo tallaababa u tahay jiritaanka iyo kor u qaadida taageerada loo hayo ururka ka oo ka mid ah ururada sida weyn ugu loolamaya inay hoggaanka u qabtaan golayaasha deegaanka ee gobollada Puntland, gaar ahaan degmooyinka. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in dhowaan markaasi la soo idleeyo ololaha ay ururadu ku tartamayaan. Taageerayaashan ku soo biiray ururka ka ayaa waxa ay soo kordhinaysaa ama ay ku soo kordhinaysaa ururka in ay helaan cudud ballaaran oo ay markaasi ku wajahayaan tartamada rasmiga ah ay kula jiraan ururada kale, iyadoo ururkani waxyaabaha taageerayaashu ay sheegeen ay tahay in muddadii ay kala dooranayeen ururada ay isha si weyn ula raacayeen tallaabooyinkii horumar kale ee uu qaaday ururka ka. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland, Boosaaso.